ميتا او اسكالي فيسبوك انستغرام يوز سبايا كود واغدي ان اي ديميسو بقول كيبا صدح يتما شغالي هيدا شغكريتا او اهتي اوغو هوريسي يا تاريخ دا شركة دا هيا كان دونتا بقول كي ان كوب يتمن كرور شغالي اي كسو تشيدان تيري دا قود اي ادونك او دان تدبي يا سيديتنا ايا واي دون شقوين كودا مدى حفلين تا ميتا ايا مرو كهالي يي شغالي ديميستا وحا ويري واس بدل كي واد كاي ee aan sameeyay taariikhda miita arintan ayaa daba socota talaabooyin shaqo ka joojina oo waaweyn oo ka dhacay shirkadaha Twitterka iyadoo shaqada laga eriyay kala bar shaqaalaheeda iyo shirkadaha kale oo dhanka tiknoolajiyada waxa wii waan ogahay intani ay ku adag tahay qof walba waxaan si gaar ah uga xumahay kuwa ay saameysay ayuu ku qoray bayaan uu ku soo saaray mag ayaa arimahan u sababeeyay mustaqbalka fog ee ku saleysan hoos u dhaca dhaqaale iyo tartanka kororka ayaa sababay dakhliga aadka uga hooseeya sidii la filayay waxa uu arinta waan ku khaldamay mas'uuliyadeeda aniga ayaa qaadaya ayuu ku qoray ku dhawaaqistiisa shaqo dhimista mid si weyn loo filayay mag ayaa u sheegay boqolaal ka mid ah madaxda miita qorshayaasha talaadadii sida uu ku waramayo Wall Street mag ayaa sheegay in shirkadu diirada saari doonto dhinacyada kobaca mudnaanta sare sida sirdoonka xayaysiinta iyo aragtiyada fog ee wax soo saarka miit waxay sidoo kale dhimi doontaa kharashaadka meelo kale oo ay ku jirto dhimista kharashaadkeeda dhismayaasha iyo xafiisyada guud shaqaalaha miita ee arrinta ay saameysay waxay heli doonaan emailo dhowaan sida uu sheegay master mark waxayna sidoo kale heli doonaan fursad ay su'aalo ku weydiinayaan shaqaalaha maraykanku waxay heli doonaan lacag xaq ah iyo caymiska caafimaadka qoyska muddo 6 bilood ah taageerada ka baxsan Mareykanka waxay ahaan doontaa mid la mid ah tan laakiin waxa jiri doona nidaam shaqo dhimis ah iyadoo la tixgelinayo sharciyada shaqada ee maxalliga ah khadarsad Bulsha TV Salaama aderkin Salaama aleikum waxaan jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Waaw, asbuulkiisu fiican saaxiibey. Madkeeshi samaa? Ma sha Allah. Saaxiib maxaad ku shubtay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa.